haddii aynu eegno aadno dhankaas iyo khaza xaalad bini aadannimo oo aad u baahan ayaa laga soo sheegayaa marinka khaza oo muddo laba asbuuc ah ay halkaa ka socdaan dagaallo u dhexeeya falastiiniyiinta iyo israa'iil braabaabuursida shidaal ayaa ka gudbay dhanka masar si ay shidaal u gaarhsiiyaan marinka haza xasan cali geelle oo haatan istuudiyaha igula sugan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayo xasan axmed mursal xalayta waxaa jira saacado badan in xasilooni ay ka jirtay marinka khaza hase yeeshee isra'il aya dib waxay u bilowday duqiymihi ay ka waday marinka khaza ewaa berigii marka saakat waaga baryay ayaa xamaasna waxay iyagana bilaabeen in ay dhowr gantaal ku tuuraan koonfurta israa'eil marka waxaa jira walaac weyn oo laga qabay in colaaddu ay kusii faafto qeybo kale oo kamid ah dhulka falastiiniyiinta iyo weliba gobolada dariska ah kadib markii lix gantaal laga soo tuuray dhanka lubnaan ay ku dhaceen lagasoo tura dhankaas balse ay gaari waayeen inay ku dhacaan gudaha

a tahay in loo mariyo dadka tabaalaysan ee falastiiniinta ah gargaarka beni aadanimo